بسم الله الرحمن الرحيم وحيلة هاي مدة تضباط وغمرك اللباد عن السوسو تاقه هالكن إنه نمضى كلاها الله آفاد عذرك كوفر السقالي يطول وحان يهور كوري اسكو ورئيسان إنه تضباط عشو وحيس بدلي إنه كلام مغرين وحادي يهور الوزارة داك هادا هي عافماتك إيا ما تضباط عشو وحسو كوري horta waxa hawl galay mashiinkii baaray xarunka iskaankii baa shaqeeyay wuxuu ino sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah in cudurkii ku faafay bulshadeena si xawli ah awr horumaynaan ogeyn qof xanuunsado aad u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo deetan cunurtay dhigisa arkay mooyaan iyo intaynu dadka ka qaadna dhaacaankooda in la diro oo toban cishir la soo mooyay maynaan haynin xaqiiqadaas sidoo gudaha uga fidaayo kolka mashiinka wuxuu sheegay intii la baaray imika labada cishay u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga 10 dumara waxa kale iyana soo baxday cudurkan waxaanu maqalaa dhalinyarada ma diilo da'da ma taabto da'da ma galo maya waxa soo baxday da'da waxa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba labadaba rag iyo dumar da'da imika ugu badan ee u dira waa 25 kontiga inta u dhaxaysa halkaana waxa muuqata dadkii xoog ahaa inuu saameynayo gobolada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamada dhibaatada aan doonayo inuu sharxo waxa weeye waxaa hore loogu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida masalan waxa weeye qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo waa in la raadiyo dadkii ula xidhiidhay oo dhan waxaa laga yaabaa inay 100 qof gaaraan ugu yaraan masalan 5 qof buu la xidhiiday mid suuq kula kulmay iyo mid guriga kula kulmay waxaynu eegaynaa markaa inuu qof waliba shan kale la sii kulmay waxaana ku xidhan tahay muddada uu qofkaasi aan la soo qabanin marka hadduu laba cisho qofkii hebel baa xanuunsaday maalin buu ku jiray magaalada shan qof buu la kulmay shantii qof maalin kale ayaan iyagana la soo qabanin iyaguna ma shan kale la kulmeen maalinta kale ku daraana shan kale boqol bisaa gaarayaan boqolaal boqolaal marka waxay cudurka hadda ka gaadhay hadduu dadkii gaadhana waxa fara badanaysa markaa inta uu dilaayo ilaa dadka isku waday ma aha ee xoog jirka isku wada celin kara isku waa duruuf maaha sidaa darteed dadka ka baalkan ka adkaaday imika afrika iyo geeska afrika jabuuti baa tusaale wacana markaa taynu doonayna inuu fahmno waxa weeye maanta xarunka aynu iska baarno inagoo caafimaad qabanaa aynu jeeg samayno marka la ogaado goor hore inaad xoog qabin waad ka adag tahay muddu ma dasanaysa boqolkiiba waxa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdinta kale laakiin haddii adoo sida oon isagoyn adad dadkii wada gaarsiiso oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago dhibaataasuu keenaya waxyaalaha weli inagu jira waxaa ka mid ah inaba ceebta oo la qarsada hebel koof buu qabaa wax weyn berigi oranji waa tb wax weyn aris war waa cudur yimid oo binaadan ku dhaca marka waa inaynu dhammaanteen u eegna horta in la isbaaro ta kale qofkii og la baaray positive noqda waa inuu isagu dhowra u xakameeya oona caruurtiisii walaalkii aabihii jaarkii macalinkiisii waa inaan fidmaynin saddex maadaama aynaan hayn mashiinno badan oo waxbaare magaalada ku dhanaan inoo olin waxa waajiba si aynu taa uga baxsanay ilaysma hubnay afar sen wada shaqeynaya war isma hayno maanaa sida maadaa sida qof walba waa suurtagal si hadaba taa loo galo galo af walba saddex qodob baa la isku waafaqsanyay kala fogaada afka xidha farxasha adduunka maanta taas ku midaysan yahy waa sida qurahee lagu yaray kara fasiisa saddexaasaa inoogu muhiimsan in la yeelo cudurkani waa aafo haddii iminka dagaal dhaco ama duufaan dhaco ama dab kaco qof waliba wuxuu iloobayaa dhaqasho
waad loo bisaa bakhaarkaagii waad loo bisaa xawaaladaadii waad loo bisaa iskuulkaagii waad loo bisaa xafiiskaagii qofku wuxuu ku cararayaa gabaad meeluu nafta kula eerto gabaad u dayday warda baa inagu soo socda kacaday culma ka hulaaciya xaggee ka galaabaa taala daad baa waxba qaaday xaggee buuraha anu koraa nafta kula eertaaba taala waa dagaal oo ciidan baa ina eryanayo waa tan laynaleya xaggee nafta kula gabada horta kana intii oo dhan buu la nuci waa cudur qarsoon oo aynaan arkayn oo aafa ayna dilay markaa nafta xaggeen kula eertaa war si anugood baadna waa saddexdaasu kala fogaada afka xidha faraha mayna dawo kale ma leh qof waliba marka uu ka cararaayo dagaal duufaan dab iyo wax lamid a lix jeclo ma dareemo alla xoolid gaankeen ka soo qaata ma idhaahdo alla caruurta iskuul ma laha ma idhaahdo waan gaajoonayaa ma dareemo haraad ma dareemo wuxuu og yahay uu ku ducaysanayaa ilaahow maanta colaaddaa iga badbaadi ama dabkaa iga badbaadi ama duufaankaa iga badbaadi waayo wuxuu og yahay hadduu ilaahay ka badbaadiya intaa inay dhaqashay dharigba u dambeeyaan oo dhaqan doono kana tibu la midi maanta waxa ma jiraan waa iska shaqaysanaya waxa ma jiraan waxaana wadaya waxaa la og yahay inuu mid walba ka balaysan yahay marka waa inaynu nafta u sheegnaa inuu la mid yahay aafooyinkaa kaloo kale oo ayna ku dhibin gaajada meheradaada xurantay caruurtaada iskuul laga joojiyey weliba waxay noo dheeroo ilahay mahadiy inaad hel in lagu leeyah guriga ku nagow oo isku qari oo gurigii laga qaxinay oan cadu ku wariyanayn sidaa daraaddeed waxaynu ku soo koobaynaa hadalkeenna maanta in badan baa laga hadlay waxa inoo dana oo naftaada u dana qofrowa oo u danata caruurtaad jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga inaad raacdo talada dhakhaatiirta maalin walba inaad daba joogto dadku waa danley maalintii bay arsaaqa doontaan intuba jirta intaba inagoo fulinayna aynu basar ku darno basar afkee lo xidho taabashadii badnee lo joojiyo haddii wax la iibsanayo la kale in la fogaado haddii la shaqo tagayo meesha la shaqo tagaya aan laysku boqono la shiina la kala fogaado intaasuu caafimaadkeenu ku xidhay iyo in laysmaqlo waxa intaasoo raaca waxa qura oo inu maanta inagu waajiba dhammaantan inaynu isxambaarano waxaan uga jeedaa inaynu iscaawino dhakhtarada badankood bilaash bay ku shaqaynayaan xataa dhallinyarada ka shaqaysa ee neeras leh ee laboratory leh badankoodu voluntary bay ku shaqaynayaan haddana inay cudur qaadaan iyagaa ugu dhow kama baqaan dalkooda u adeega siday kuwaas naftooda u hurayaan sida ka ciidanka xadka joogaa naftiisa ugu huraaya inaan xadka la soo gelin sida askariga habeenkii oo dhan wareegaya tuuga ay dagaalamayaan naftiisa ugu hurayaan adoon ku seexato qof walo muwaadina waxaa laga rabaa wixii uu hayo inuu wax ka bixiyo waxaa la haya aqoontaa ugu badan qofkii aqoon leh aqoontaa ku deeqo xoogaagaa ku xiga wax ku tar xoogaaga waa loo baahan yahay wax ku tar hadday nadaafad noqoto jilicsan ururintii hadday noqoto wax sheeg hadday noqoto hawl xoogaaga wax ka tar adduunkaaga wax ka tar awoodda aad leedahay ee xukuna wax ka tar hanuunkaasii loo yeelan lahaa taana waxaa leh dhammaanteen intaasi anagu waajiba dadkeennu aad uma dhegaystaan waanada weli halis uma arkaan daraad koob toban baa la helay positive shalna koob toban baa la helay xalayna lix buu soo saaray waana tiro yar tiradu baadhaa waa sideetan waa boqol meelaha barka war dadka o dhan la baadhinta soo baxaysa oo intaasu wada fidinaysa marka war oo inagu fidaayo marka waxaan ku soo koobaya ninkii la oran jiray cabdilaahi dhoodaan ee gabaag ahaa ayaa u a gabaag waka dadka waariyo waariyo beri buu ka yaaba dhega adayga soomaalida gabay aada u qiimo badanoo malaha falsafad weyn dadka o dhan ogol yahay ayaa araartiisa ku jirtaa gabaga la dhugasho oo aada u xubad badan marka wuxuu yidhi runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda dhakaabid iyo dhaabad ba israaciyay yacni wax kasto wax lagu rumaysto dhaar cilmi aqoon sharaxaad faahfaahin tusid runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay yacni waa hadal maxaa la yidhahda xaqiiqada formulada marka la dejiya waxaa la waa xaqiiqa two plus two waa four waa scientific marka wuxuu ku leeyay runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay ninka dhakhtarka adduunka ugu xarifsan ragga ugu xarifsana b h d milan ba halkan jooga cudurada faafa
سوى بلو شرحه أدو كورو بس كورو هاي محاكا معنانا كورو يسكا دافايا ميمير غوا مركا وحوري برونتي لورا كابيا كوان لابا دو شاكي انت دراري هابين قايلة دان كورو دا واقعي وريارا هاي بل اخترتان ايك واحا غيرك بحيس بل وانا دا ايك ارول بو زارد وحدس دراري هابين كوان كورو دا واقعي وحا كورو دا واقعي وركدا يا الله انت بين عمر يسا انت لين عمر رسالة إسكراف وحاسية أبي جسنا وأكوان قرش ليرة انت لين ما أنت وحنا له وروح سو أنا يا انت هتشوكت انت لين عمر رسالة مايا استثيرسة ما قرش ليرة قف كان قرش ليرة ما تشربوا كده عيطوا كده تشربوا كردية يا الله مغر وفق دونا هذا صدق هذا الشيء نكيد جدا كلا فوق هذا فرحاشة أفقه حلو حداد وحدر انت ماشى كاري qofki positive noqo intee aad xidhay sheeg qofki la xidhay qofki la positive noqo kaalay adigu iskeen si aad iskeen u dhigus eeb ma wuxuu dilaabo tareeb ka dhig loo eego laakiin muxuu curiyaanayaa ummad oo dhan buu wajifinaya marka waxaan leeyahay maanta waxaan ugu soo noqday oo daatana u sheegaya waa in la kala fogaado dadka culimadii maanta waxa shiraayeen gudisi barxujada ay leeyihiin dadkii waan ugu hayna sara wixii masaajiska iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhageysanaya masaajiska aan rumaysnayn ma waxaan dhabta la soo saaray ogoleyn ma dadkii xanuunka la doonaya ma aqli kara maxaa dhacay waa su'aal kale oo taagan mar labaad baan ku celinayaa dhalinyarada aqoonta leh waa in hawsha ka qayb qaadanay way cadgelita qodob kale jira shalay dhacay qalada tallaabo sharciya laga qaaday waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah iyagoo wasaaraddii u ogolaan iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagatay la geli maayo dadka la isu keeni maayo ayay caruurta isugu yeedheen iskuulladii oo la imtixaan baa galaysa caruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise waleynaya dadka miyay aafeynaya caqladaas maxay tahay waa macalimiintii brifitka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan maxayna eryaya haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo soo arrin la xalli kara maa maxaa 80 arday meel isugu keen dhakhtaradii ma ogola may weydiin wasaaradda waxbarashada ma weydiin gobolkii ma weydiin aqleedaas maxaan u qaadanay ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarada fasaxa mooyaan dadka meel laguma ururinayo dhakhtarada fasaxa mooyaan qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyay keelado kale sharci jabiyey qofkii sharci jabiyey talaabo laga qaaday mar labaad waxaan leenahay dhakhtaradaha la maqlo danta inaa ku jirta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.